السلام عليكم مانتا وحان ايدين سو قدبين ايا فيلم رومانس او ليراه دو Closest Love to Heaven فيلم كوحا وكو بلابان ايا نينا او كاميرا واقبر ديغتا غلاس كسر اي اسكولك ارديدا اي ايادا اسكو غلاس كيهين وحا اي هاد ايو جيركو فوضا ايان ايادا موقال كيدا درتي نينا وحا اي تيمه ايدا كو قرسا وجيغ ايدا ايادا وكا بقانيسا ان اي ايكتو ايادا ايادا وحا جعل يوجي كيرا وانا ويلك اوغو حريف سن فسلك سيدو كلا يوجي وحا وقبا عذرك ودنها وقت بدن مسي نولان كرو هل maalin Nina waxa ay aragtay Yuji oo ku oynaya banaanka Yuji waxa uu ku qeylinayay in uusan doonayn in uu dhinto kadib markii arinkan ay maqashay Nina ayada waxay u soo dhawaatay Yuji waxa ayna u muujisay jacaylka ayada ay u qabto isaga waxa ayna iska jirtay tinta ay ku qarinaysay indhaheeda Yuji lama uusan hadlin ayada waa uu fiiriyay isagoo shooksan inta kadib Nina waa ay ka soo carartay isaga Nina waxay u soo laabatay gurigeeda ayada hooyadeed waxa ay waydiisay sababta ay tinta isaga jirtay waxa ay soo gashay qolkeeda ayadoon u jawaabin hooyadeeda Nina ma qiyaasi karto dareenkeeda waxa ayna soo xasuusanaysaa Yuji oo ayada u soo bandhiganaya jacayl maalinta xigta Nina waxay u soo socotaa iskuulkeeda ayada waxay arkaysaa Yuji oo banaanka ku sugaya ayada waa ay la cajabaysaa markii ay aragto Yuji oo soo garab socda ayada Nina waxay ku fakaraysaa inuu ka helay oo uu jeclaaday ayada si dhaqso leh waxa ay imaadeen iskuulka halka qof waliba uu la yaabay ayaga wada jirkooda ayagoo fasalka ku jira Yuji waxa uu ka dalbaday inuu barto ayada waalidiinteeda isaga ugu dambeyn waxa uu ogaaday in Nina ay jeceshahay xayawaanadka Nina iyo Yuji iskoolka kadib waxay u soo baxeen xirada xayawaanadka balse Nina waa ay ka xishoonaysaa Yuji Nina waxa uu sheegayaa in isaga aysan ka xishoon ayada Nina iyo Yuji waxa ay ka sheekaysanayaan xayawaanadka Nina waxa ay soo daba ordaysaa Yuji ayadoo ku oranaysa si aayar ah u soco sida ugu dhaqsiyaha badan ayagu waxay iimaanayaan footada si ay labadooda sawir isaga qaadaan Nina ayadoo ka xishoonaysa Yuji labadooda waxa ay si wada jir ah isaga qaadayaan sawiro Nina markii ayada ay guriga timaado waxa ay soo xasuusanaysaa kulankeedii la yaabka badnaa daqiiqado yar kadib ayada waxa ay maqlaysaa waalidiinteeda oo ka sheekaysanaya cudurka uu qabo Yuji iyo noloshiisa gaaban intaa kadib Nina waxa ay go'aansatay in isaga noloshiisa oo idil ay farxad ku beerto maalinta xigta ayagoo isla jira ay iskuulka u soo lugaynayaan wadada waxa kaga hor imanaysa Yuji saaxiibtiisa Miyo Yahagi Miyo iyo Nina waa ay kulmayaan waxa ayna Miya isku dayaysa inay ka masiirsiiso Nina ayadoo u sheegaysa in Yuji ayada ay sanado badan isla socdeen si kastaba ha ahaatee Yuji waxa uu ayada u sheegayaa inay daris ahaan jireen Miya ayada waxa ay fariisanaysaa fasalkeeda daqiiqado yar kadib Yuji saaxiibkiisa Kazu Hiro Yabe waxa uu soo dhawaanayaa ayada waxa uuna ka dalbanayaa inay isla soo caweeyaan balse ayadu waxa ay ku oranaysaa Maya wax yar kadib Nina waxa ay doonaysaa inay ogaato dhalashada Yuji sidaa daraadeed ayada waxa ay si hoose Yabe u weydiinaysaa dhalashada Yuji intaa kadib ayada guriga ay u soo laabanaysaa waxa ayna ayada qorsheynaysaa qaabkii ay u dhigi lahayd Yuji dhalashadiisa Nina waxa ay diyaarinaysaa keega dhalashada Yuji markii waalidiinteedu ay arkeen arintan way ku farxayaan in ayadu ay sameysatay saaxiib cusub maalinta xigta Nina waxa ay warqada invitationka u qaybinaysaa Yuji saaxiibadiisa ugu dambeyn waa maalintii loo dabaaldegi lahaa dhalashada Nina waxa ay maqaayado idil ku sharaxday ubaxyo iyo buufino dabaaldega dhalashada awgii daqiiqada yar kadib waxa yimid Nina saaxiibadeeda ayagoo la dhacsan sharxaadka maqaaxida Miyo xitaa waxa ay timid xafladda ayada kuma faraxsano arinkan kadib markii ay aragtay keega xafladda Miyo waxa ay dhinac ula baxday Nina wayna canaanatay waxa ay ku tiri waa inaad ka taxadirtaa dhibaatooyinka caafimaad ee Yuji waxa ayna ku tiri waa inaad ka ilaalisaa inuu cuno keega Nina waa ay ka ogolaatay ayadoo ka raali gelinaysa waxa ayna ku dhahday anigu kama warheyn arinka isla waqtiga Yuji waxa uu yimid xafladda waxaana la socday saaxiibadiisa qof waliba waxa uu ku oranayay dhalasho wacan waxayna waqti fiican ku qaadanayeen xafladda Nina waxa ay taagan tahay safka dambe ayadoo farxadda la qaybsanaysa Yuji iyo saaxiibadiisa xafladda kadib waxa ay u soo socdaan gurigooda markii ay soo socdeen isaga ma uusan arkin Nina waxa uuna isaga weydiiyay saaxiibadiisa Miyo ayaa isaga u sheegtay in Nina ay mar hore baxday ugu dambeyn Yuji waxa uu xaqiiqsaday in xafladda oo idil ay diyaarisay Nina wadada Yuji waxa uu kula kulmay Nina hooyadeeda ayadoo isaga u sheegaysa inay soo aaday xafladda Nina sidoo kale waxa ay ayada Yuji uga mahadcelisay ka soo qaybgalka uu ka soo qaybgalay Nina xafladdeeda markii uu arinka maqlay Yuji waa uu ka carooday waxa uuna u soo baxay inuu soo raadiyo Nina Yuji aad ayuu uga carooday in ayada ay ka qariso maalinta dhalashadeeda waxa uuna Nina ka raadiyay meel waliba dhanka kale Nina waxa ay fadhisaa xeebta ayadoo nafsadeeda ku qancinaysa in keega aysan siin doonin Yuji ayada waxa ay damacday in keega ay ku riddo weelka qashinka Nina markii uu Yuji
Benji gacanta ka qabtay. Ayada waxa uu sheegay inaysan ka tagi doonin ayadoon fasax ka qaadan isaga. Yuji waxa uu ayada ka qaaday boxiska keega ku jiray, waa uu furay. Isaga dareen jacayl ayaa galay markii uu arkay keega oo ku qoran magaciisa. Isaga waxa uu iska saaray fanaanada, waxa uuna ayada tusay tattoo-ga ku sawiran dhabarkiisa. Yuji waxa uu ayada u sheegay in isaga noloshiisa hore uu la ciyaari jiray asxaabtiisa. Sidoo kale waxa uu ayada u sheegay markii ay asxaabtiisa ka tagaan, isaga waxa uu dareemi jiray sida inuu dhimanayo oo kale, balse waxa uu yiri hadda waxaan ku farxaa adiga dhoola cadayntaada. Sidaa daraadeed waxa uu ayada ka dalbaday inaysan weligeed ka tegi doonin isaga. Ugu dambeyn waa ay ka ogolaatay, hab ayayna isisiiyeen. Maalinta xigta Yuji waxa uu soo hor istaagay fasalka, waxa uuna fasalkiisa u sheegay in isaga uu jecel yahay Nina, waxa uuna qof waliba uga digay inuusan wax ka sheegi karin Nina. Maalinta ciidda ayagu waxay isdhaafsanayaan hadiyadaha. Nina waxa uu siiyey notebook oo ay ayada wax waliba ku qoranayso. Hal maalin Yobi waxa uu casuumaad u soo bandhigay Yoji, balse Yoji waxa uu isaga u sheegay inuu balan la leeyahay Nina, uuna sugayo ayada. Sidoo kale waxa uu Yobi u sheegay jacayl in la samaysto in ay tahay wax aad u wanaagsan. Waqtiga waa uu ordayaa, waana 1 January. Yuji iyo Nina waxa ay fariisanayaan maqaaxida. Markii Miyo iyo Yobi ay yimaadaan, ayaguna waxa ay fariisanayaan kursiga kale. Miyo waxa ay Yobi ka dalbanaysaa inuu ka dabagalo Yoji. Sidaa daraadeed markii uu Yuji halka ka maqan yahay, Miyo waxa ay moobeelkeeda Nina ka tusaysaa sawirka Yuji. Nina markii ay sawirkii aragtay waxa ay ka cararaysaa maqaaxida. Markii uu Yuji arinka arkay waxa uu ka soo dabagalayaa Nina, isagoo ku qancinaya Nina in Miyo iyo isaga aysan wax xiriir ah ka dhexayn. Isfaham waa awgii Nina waxa ay si lama filaan ah uga maseertay isaga. Yuji dib ayuu u soo celinayaa ayada. Isla waqtiga Miyo iyo Yobi ayaa halka imanaya, waxayna arkayaan sida ay u faraxsan yihiin ayaga. Yobi waxa uu jecel u soo bandhiganayaa Miyo. Dhammaantooda markii ay wada farxaan, Yuji si kadisa waxa ku soo kacaya wadna xanuunka, waxa ayna ayaga ambalaas ku geynayaan hospitaalka. Markii uu arrinkan dhaco, Miyo waxa ay Nina u sheegaysaa in isaga mar kasta uu sidani noqonayo. Waxa ayna ayada ku dhahday waa inaad iska dhaaftaa jacaylkiisa, balse Nina waxay ugu jawaabtay weligeyga waan la joogayaa isaga. Markii ay hadalkan maqashay, Miyo naxariis ayaa gashay, waxa ayna saaxiib la noqotay Nina. Isla waqtiga Yuji aabihiisa ayaa yimid hospitaalka, isaga ayuuna la joogay. Dhanka kale Nina iyo Miyo waxay u soo lugaynayaan guriga. Miyo waxa ay sheegaysaa in Yuji uu u baahan yahay qalniin, balse uu diiday isaga. Ayada waxa ay sheegaysaa in Yuji qalniinkiisa ay qaadanayso maalmo kooban un keliya. Hospitaalka Yuji waxa u soo laabanaya miirkiisa isagoo la jooga aabihii. Aabihii waxa uu weydinayaa caafimaadkiisa, isagana waxa uu ku oranayaa hadda anigu waan fiicanahay. Kadib aabihii waxa uu weydinayaa Nina. Yuji waxa uu ku jawaabayaa ayada darteed waxa aan bartay micnaha nolosha. Nina ayadoo guriga fadhisa oo ka fikiraysa Yuji waxa uu u soo dirayaa message, waxa uuna ku oranayaa waan ka xumahay maanta. Nina ayada xitaa waxa ay u diraysaa message, waxa ayna ayada ku oranaysaa maxaad u baahan tahay inaan ku keeno maalinta ciidda. Yuji oo isbitaalka ku jira markii uu arko message-ka waa uu ku farxayaa, wuuna u jawaabayaa ayada. Maalinta ciidda ayagu waxa ay aadayaan socdaal yar. Wax yar kadib Nina waxa ay Yuji ku casuumaysaa gurigeeda maadaama aysan waalidiinteeda joogin. Yuji kuma qancayo arrinka, balse waxa uu soo aadayaa ayada gurigeeda. Ayagoo isku soo dhowaan raba waxa yimid waalidiinteeda. Wax yar kadib Nina aabaheed waxa uu ku amrayaa in ayada iyo hooyadeed ay banaanka aadaan. Sidaa daraadeed waxa uu keligii la hadlayaa Yuji. Aabaheed waxa uu Yuji ku oranayaa waa inaad ka leexataa Nina, sidoo kale waxa uu ku oranayaa adigu wadnaha ayaad ka jiran tahay, sidaa daraadeed haddii aad adigu dhimato gabadheyda cidla ayay dareemaysaa. Kadib markii uu hadalkan maqlay, Yuji waa uu niyad jabay, wuuna baxay. Nina waxay u soo oroday inay soo celiso Yuji, balse ayada aabaheed ayaa istaajiyey. Ayada aabaheed waxa ay ku tiri maxaad hadallada niyad jabka ah ugu dhahday Yuji. Ayada hooyadeed ayaa tiri aabaha waxa uu ka fikirayaa mustaqbalkaaga, balse Nina kuma aysan qancin. Waxa ayna aabaheeda ku tiri anigu had iyo jeer waxaan la jirayaa Yuji. Ayada aabaheed sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu dharbaxsho ugu dhuftay markii uu ka maqlay hadalladan. Nina waxay u soo baxday banaanka ayadoo raadinaysa Yuji, balse ma aysan helin. Maalinta xigta Nina waxa ay banaanka ku sugaysay Yuji, balse ma aysan arkin isaga. Ayada nafsad ahaanteeda waxa ay aaday iskuulka, balse xitaa iskuulka waa ay ka weysay Yuji. Ayadoo walwalsan, Nina waxa ay Yobi ka dalbatay inuu la xiriiro Yuji. Taleefanka xitaa ma qabanayo isaga. Isla waqtiga Miyo waxa ay soo wacday Yobi, ayadoo u sheegaysa halka uu jiro Yuji, waxaana laga yaabaa inay ka helaan halka ay u sheegayso ayada. Kadib Yobi waxa uu Nina ka dalbanayaa inay halka ku sugto, waxa uuna ayada u ballanqaadayaa inuu u keeni doono Yuji. Intaa kadib Yobi waxa uu soo cararayaa halka uu ku yaalo qabriga Yuji hooyadii, waxaana halkaa jooga Yuji. Intii uu isaga wadada ku soo jiro, waxa uu soo xasuusanayaa Yuji
oo u sheegaya in isaga uu doonayo in Nina uu siiyo hadiyad qaali ah waana waxa uu mustaqbalka u balan qaaday ayada kadib isaga waxa uu helayaa Yuji oo fadhiya qabuuraha waana sida uu isaga rajaynayay waxa uuna isku dayayaa inuu isaga ka dhaadhiciyo inuu dib ugu soo laabto Nina si kastaba ha ahaatee Yuji waxa uu Yabi u sheegayaa wax waliba waxa uuna rumaystay in ayada aabaheed uu saxan yahay Yabi waxa uu sheegayaa in Nina ay leedahay mustaqbal balse Yuji waa uu ka diidayaa isaga waxa uuna ku oranayaa xitaa haddii aan Nina isgursano in badan islama joogayno anaga kadib markii uu hadalkan maqlay Yabi waa uu ku qayliyay isaga waxa uu ku dhahay qofna ma ballanqaadi karto mustaqbalka sidoo kale waxa uu dhahay weli waxaad haysataa fursad aad ku badbaadi karto Yuji ugu dambeyn waa uu ku qancay kadib markii uu maqlay dhammaan hadalladan waxa uuna Yabi uga mahadceliyay imaanshiyaha uu isaga u yimid Yabi kadib waxa uu Yuji u soo kaxeeyay dhanka iyo Nina halka Miyo ay Nina u soo kaxaysay dhanka iyo Yuji Yabi waxa uu Yuji geeyay kaniisadda halkaana waxay kula kulmeen Miyo sida ugu dhaqsiyaha badan isaga waxaa surprise looga dhigay Nina waxaana loo xiray dharka caruusadda Yuji ayada ayuu habsiiyay ka hor inta aysan hadlin ayada kadib waxa uu Nina u sheegay in isaga uu rajaynayo inuu guursado ayada Nina ayada xitaa waa ay ku raacday inay isguursadaan intaa kadib waxaa yimid waalidiintooda kadib Nina aabaheed waa uu ku raacay guurkooda ugu dambeyn si farxad leh ayay isku guursadeen markii dambe Nina waxay u soo cararaysaa Yabi oo fasalka ku jira ayada waxay wadaa warqad waxaa warqada ku qoran in Yuji loo helay hospital ku yaala United States waxa uuna qalliinka ku geli doonaa halka Miyo iyo Yabi ugu dambeyn waa ay iscalmadeen Nina waxay ogaatay in Yuji uu qalliinka geli doono bisha soo socda maalmuhu way ordayaan hal maalin Nina waxay go'aansatay inay la kulanto Yuji ayada waxay u soo degdegtay goobtii ay Yuji kula kulmi lahayd Nina sidii ay isaga u sugaysay waa ay daashay Nina ayadoo bixi rabta waxa ay gadaasheeda ka maqlaysaa cod way fiirinaysaa ayada waxa uu noqday Yuji ugu dambeyn waa ay iswadaraacayaan ayaga filimkuna halka ayuu ku dhammaaday ugu dambeyn like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga mahadsanid.